waxa uu iska dhigay duuliye, diktoor, iyo abukaate. Waxa uu dhacay shirkadda duulimaad ee ugu weyn Mareykanka. Waxa uu khiyaamay 4 madax dowladeed isagoo ka qaatay lacag kor u dhaafaysa milyan. Waxay dacwadiisu ka ogan tahay in 12 dowladood ka badan oo mid walba si gaara u doonayo inuu maxkamad saaro. Muuqaalkeena maanta waxaynu diiradda ku saaraynaa beenaalihii ugu weynaa taariikhda, noqdayna mid ka mid ah baarayaasha ugu weyn. Halkeena waa Halgan Media, magacayguna waa Axmed Maxamed. Ku soo dhawaada wadayaal muuqaalkeena maanta. Franka Bagnell waxa uu ku dhashay magaalada New York sanadu markii 1984-kii. Waxa iska dhalay aabba Mareykan ah iyo hooyo Faransiisa. Iskuulka qaybtiisa hoose dhexe waxa uu ka baxay mid ka mid ah iskuulada Katoolika. Frank, qofkii ugu horreeyay u dhaca makhyaana u geystay, waxa uu aabihii isagoo isticmaalay kaarkii aabihii si uu u soo iibsado qaybo ka mid ah biraha gawaadhida, kadibna uu sii iibiyo. Waxa uu shaqo bilaabay isagoo inan yar ah, shaqooyin kala duwan iyo mushahar yar. Si uu siyaadiyo mushaharkiisa, waxa uu dhidkaliyay shahaadadiisa dhalashada isagoo da'diisa ku kordhiyay 10 sano oo dheeraad ah. Markuu 16 jirsaday, waxa uu bilaabay inuu koobiyo jeega lacagaha. Jeega ugu badan uu koobiyan jiray waxaa iska lahaa shirkadda duulimaad ee laga leeyahay Mareykanka, loona yaqaan Ban. Markuu muddo joogay, waxa uu shirkadda ku qanciyay inuu yahay duuliye farta ka xidhan, kuna shaqeeya nidaamka loo yaqaan Dead Heading, oo uu la jeeday inuu yahay weheliyaha duuliyaha. Waxa uuna ku safri jiray qaab bilaash ah. Waxa uu seexan jiray hoteelada ugu qaalisan, lacagtuna waxay ku socotay shirkadda. Waxa uu safarka ku jiray muddo 2 sano ah, isagoo oo tegay 26 dowladood oo ka mid ah caalamka. Sidoo kale, intuu duulimaadka ku guda jiray, waxa uu dhacay lacag 2 milyan ah, kana dhacay 4 madaxweyne oo Afrikaan ah. Madaxweyneyaasha dowladaha kale ah Liberia, Malawi, Zambia iyo Gabon. Kadib markii uu ku qanciyay in laga soo diray bankiga dowladda Mareykanka, uuna hayay dokumentiyo sir ah oo ka hadlay xatooyo ay sameeyeen iyo akoonno ay ku leeyihiin bankiga dowladda Switzerland. Sidii uu ugu jiray hawlihii duulimaad, waa laga shakiyay. Waxa uu ku khasbanaaday inuu iskaga tago, sidoo kalena baadha shaqo cusub. Waxa uu iska dhigay doktor carureed, waxa uuna xidhay koorkii caddaa iyo stethoscope. Waxa uuna u bedelay magaciisii doktor Frank Williams. Waxa uu ka shaqeyn jiray isbitaal lagu daaweeyo caruurta, kuna yaala magaalada Georgia ee dalka Mareykanka. Intii uu ku guda jiray shaqadaas, waxa uu horjooga u noqday dhakhaatiirta bilowga ah ama la tababarayo. Shaqadan uu galay kalama uu kulmay caqabad ah, taa bedelkeedana waxa uu gutay shaqadiisii si habsami leh, isagoo xitaa bixiyay talooyin daaweynba. Markii uu sanad ku jiray shaqadiisii doktornimo, waxa uu go'aansaday inuu ka tago shaqada. Sababta uga tagayna waxay ahayd markii tala la weydiiyey wixii lagu sameyn lahaa inan yar oo margaday, waxa uu taladii u daayey dhakhaatiirtii bilowga ahayd. Waxa uuna yidhi assignment ama tijaab ahaan u qaata. Intaa kadib waxa uu iska bixiyay koorkii caddaa si uu ugu diyaargaroobo shaqada koorka madow. Xilli uu ka shaqeyn jiray diyaaradda iyo duulimaadka, waxa uu u sheegay mid ka mid ah shaqaalaha diyaaradda inuu yahay abukaate ama garsoore. Waxa uu bilaabay markan shaqada maxkamadaha, laakiin waxa uu ku galay shahaado uu kasoo koobi gareeyey jaamacadda Harvard. Waxa uuna ku guuleystay imtixaanka laga qaado garyaqaanada. Waxa uu bilow ku jiray shaqadiisan cusub, waxaa ka shakiyay mid ka mid ah garyaqaanada oo dabagalay taariikhdiisii hore. Waxa uu ka cararay shaqadiisii shahaadadiisiiba. Waxa uuna u jahaystay dalka Faransiiska. Intii uu qabanayay shaqooyinka kala duwan, marna iska mudayn koobiyeynta jeegag iyo lacagaha. Sidaasi la mid ah, hal marna lama soo qaban. Waxa uu iska dhigi jiray mar walba shaqsiyad cusub. Waxaa lagu daba jiray sanado, waxaana baadhayay booliiska 12 dowladood. Kadib waxaa la soo qabtay sanadu markay ahayd 1969-kii, isagoo oo jooga dalka Faransiiska. Waxa uu ku xukumay Faransiisku xabsi muddo sanad ah. Kadib waxaa soo dalbatay dowladda Sweden. Waxa uu u xidhnaa muddo 6 bilood ah. Kadib waxaa loo gudbiyey dalka Mareykanka iyadoo lagu qaaday diyaarad ay ka buuxaan askar. Waxa uu galay suuliga diyaaradda. Markii cagaadhigan rabtayna waxa uu ku guuleystay inuu ka baxsado. Maalmo kadib ayaa haddana la soo qabtay isagoo doonaya inuu u baxsado dalka Brazil. Intuu ku xidhnaa Mareykanka, sirdoonka dalkaasi waxa uu ka dalbaday inuu ka caawiyo sidii loo soo qaban lahaa khiyaanolayaasha iyo kuwa dadka dhaca. Uuna ka ogolaaday, wuxuuna ku dhamaystay intii uga dhimnay ciqaabtiisa la shaqeynta sirdoonka Mareykanka. Waxaa laga sameeyey filin sanadkii 2002-dii, waxaana matalay filinkaas Leonardo DiCaprio. Waxaa filinka lagu magacaabaa Catch Me If You Can, isoo qaba haddaad awooddo. Haddaba daawade, ma u maleynaysaa in lagu xukumay ninkaas ciqaab u qalanta? Si adigu maxaad ku xukumi lahayd? Noogu reeb commentiga, waayo fikraddaadu waa noo muhiim. Guud ahaan intaas waa muuqaalkeenii maanta. Haddaad ka heshay ilaaw in laga saarto
dan nagu xusubtahayna subscribe si na share kare si aanu helno saaxiibo wanaagsan sidaad oo kale. Mahadsanid daawade. Wassalaamu calaykum wa rahmatullaahi wa barakaatuh.